Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga oo walaalkiina soo noqday oo muuqaal cusub ini wado. Kusoo dhawaaw gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabta channelkayga ku cusub, maxaan leeyahay welcome. Channel fiirsanaysiin waa Chef Hussein Official. Anna Hussein baalidaha, barasho wanaagsan. Asxaabta oo xirneed aad u mahadsan tihiin, si wanaagsan ilaahay in wanaajiyo. Waxaan ka codsanayaa in gambaleelka sii furatiin mar walba video cusub soo saaro si dhaqsi weshiin muuqaalkan la igray si videogan dad badan ay u garto. Asxaabtidii qaaliga, maanta maxaan ii wadaa pizza oo aad u macaan oo aad u fudud, soo dhawaada meel walbo dunida ka joogtiin. Asxaabtidii qaaliga, meesha maxaa ku haystaa hal koob iyo nus oo bur ah. Burka maxay ku xiran tahay qiyaastii u dubanaysid. Maxaa kale ku darsanayaa sokor, sokorta maxaa ka isticmaalay laba qaado. Maxaa kale ku xijinayaa cusbo, maxaa kale ku darsanayaa liibato ama qamiriso si loo aqaano maxaa ka isticmaalay wax yariis. Markii hore afaaraan qalalan isku daraaya. Asxaabtidii qaaliga, burka qasi rabaa biyaan soo qaatay, biyaa isticmaalaya oo biyo qandac gacanta soo dhaqday, gacanta la galay si ujeedin. Shay walbo oo burka saabsan ma qasanaysid, maxaa fiican inay si fiican u qastid, inay waqti u jibtid, shayga ku wanaagsanaani doonaa. Waa sii xashaaya, markii si fiican u soo xasho isku soo laabanayna. Asxaabtidii qaaliga, cabaar aan soo xashaayay, maxaa kale ku darsanayaa hal qaado saliid. Waa sii xashaaya ila socda. Asxaabtidii qaaliga, si fiican u soo xashay, markii qasanaysid qasitaanka ugu dadaal. Haddaba daboolayna noo soo qamirto, maxaa u dhiibaynaa 30 daqiiqadood. Asxaabtidii qaaliga, meesha maxaa ku haystaa chicken steak nus kiilo waaye, waa soo jarjaray. Hadda maxaa ku darsanayaa toonta la shiiday, maxaa ka isticmaalay hal qaado. Toontana caadiga waa isticmaali kartaa. Maxaa kale ku xijinayaa garam masala, maxaa ka isticmaalay hal qaado. Maxaa kale ku darsanayaa asxaabtidii qaaliga coriander powder. Maxaa kale ku xijinayaa huruud ama turmeric si loo aqaano maxaa ka isticmaalay wax yariis. Maxaa kale ku darsanayaa cusbo, cusbo dhankaad bay ku xiran tahay. Maxaa kale ku darsanayaa laba xabo liin dhanaan oon soo miiray. Markii hore kuwan isku qasaayaa asagoo hilibka samaysan channelkayga ku jira oo kasoo fiirsani kartaa. Markii si fiican u qaso horey ka dubanaynaa ila socda. Asxaabtidii qaaliga, maxaa soo qaatay digsi doorada shiili rabaa asagoo hilibka samaysan channelkayga ku jira oo kasoo fiirsani kartaa. Asxaabtayga cusub, soo dhawaada gacmo furan iniyad saafi. Asxaabtidii qaaliga, digsiga oo uu soo laabtay, doorada biyo ma ku darin, biyaasa ku shiilayaa. Maxaan sugayaa inay ii soo qalasho, xawaajiyaashii rabtida ku darsani kartaa. Maasha Allah, asxaabtidii qaaliga, doorada diyaar waaye, way ii soo qalashay, haddana ka saarayaa. Kabacdi maxaa karsanaynaa sooska ila socda. Asxaabtidii qaaliga, sooska karsanaynaa asagoo diyaar ah, maxaa ka heli kartaa supermarketka. Meesha maxaa ku haystaa laba xabo yaanyo oon soo shiiday, maxaan sugaa yaanyada inay ii soo karto. Maxaa kale ku darsanayaa nus qaado oo yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiid eedaa rabin waa iska dhaafi kartaa, qasab maahan. Markii hore kuwan isku karinayaa. Maxaa kale ku darsanayaa wax yariis oo cusbo ah, sooskeena diyaar waaye, waa ka saarayna.
asabtida qaaliga burku uu soo laabtay weyn oo soo qamirtay si uu jeediin maasha allah markii hore isku celinaya marka si fiican isku celiyo kabacdu fidinaya ila socda asabtida qaaliga hadduna fidinaya maxaa kale indhihii rabay 100,000 subscribers wax yaray dhiman fadlan likta ii badiya subscribekana ii loobina sabti dhaqaaliga maxaa soo qaatay birta oo pizza ku dubay lahay burka ku fidinaya si u jeedin birta sadaa rabtid maxaa ka heli kartaa supermarketka asabti dhaqaaliga hadda maxaa ku darsanayaa cheese cheesekan isticmaalayo waa mozzarella cheese oon soo hoolay foorada maxay ii sii daaran tahay 225 kori hoos maxaa ku dubi doonaa 25 daqiiqadood Masha Allah, tabarak Allah, sabtidi qaaliga, pizza foonad waxa soo saaray, pizza daa baratid, martanba pizza ma soo gadanaysid, maxaa rajaynayaa dhammaantiin ka faa'iidoontiin. Sabtidi qaaliga, ugu dambeyn pizzana saan bay kusoo baxday, oo pizza aad u macaan oo aad u fudud, maxaa rajaynayaa dhammaantiin jeclaan doontiin, haddaa jeclaan doontiin, maxaa iga codsanayaa in like-ta ii sii badisiin, gambaleelka sii furta, mar walba video cusub soo saaro, si dhaqsi u ishiin, subscribe-ga ishiina, dhiirigelin bay ii tahay, daawashada muuqaalkan oo kumaadsan tihiin, oo mar kale ii muuqaal cusub, ilaahay mahad leh, anigoo Chef Xuseen Official, maxaan leeyahay, salaam calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu, khayr ba in rajaynayaa dhammaantiin.